طلعي وهر وعرصاه وللعرصاه عرضوه وحن كمدا يبدو يدع الحالين تا سقاغاري كده على الكونفول تا قبل كسول مركا أبو ميشاس دي أهوين وعلى رسول وعمل جبوه اللي كده على بيال أهلي وصوكية كده عاي مركا نمضين شيئان بهذا السعطة هوشينا وحالور ريكيكيكيا وحانا قانت كواليا كيلك الشراد وهم دامنا يو منك اللي يرادو براد كومية ويوال يو يسمو كمدي هاي إسلام عيسى إسلام محمد كومي الله أطري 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 هوشينا لك أسين كوتشانتا إن شاء الله انت أكدب دوحا سوق غاري ديغان كطبل كصول وفت بلاره وهم دامنا يو بغر بغران بغر موسى بغر كبودة بيالها دارو أما سوالي با هنونا وحن كمنا وفتي يكسو دوهي بغر كصول بغر كا أدوغو ديغان كدبتو كد على وحالغات بلاره يمنا يا رجحشكرو رجحشكرو بارو من جيد شغلي هلكا وحالغو غيريي معاومة ووالي بغر كي وفتي يشو كاكوران كوغوي maawada salaama ka diray deegaanada dibirta ka dhacay oo barakacayaasha ahay sida baar samayay gayaad iyo maxamuud gaas noo yaayayna ku dhaxeen deegaan iyo dad badan oo kale oo barakacayaash ka mid ahaa oo loo kala diray inta ka dib maalintaas boorka iyo ostigiisi waxa raalay xagga iyo deegaanka gayaad hadda joogto malaaba bumay ilaa dhirkeen geeyaan maalintaas waftigu ku kala bixisay soo keeday koorkuna halkaasuu ummadda uguna soo duceeyey talooyin badanna soo siiyey warbixinahoodiina ku soo dhegaystay ma garatay waan gartay marka laga soo tago safarka boqorka yeesimada uu hoggaaminayay kulamada labada dhinac isla qaateen haddiiba mid iyo labo aad nooga taabato qodobo la isku afkartay ma jiraana waxyaalaha la isku afkartay waxaa ka mid ahaa inay wax laalo iyo wixii labada ay diyaar u yihiin wixii dhacayna ay dhaceen maantaray ay laba diyaar u yihiin wixii loogu taliyana ay qaadanayaan bay qolyahaas deegaanka ku dhacday soo jeediyeen boqorkuna wuxuu yidhi goboshii waxay taallaa jigjiga annaguna wixii meeshaa ka soo baxaan oo haddeer ku hadlana dib baan waa noqonaynaa go'aamada ka soo baxa jigjigana waa dhowranaa halkaasaa la isku afkartay caqli adiga laftarkaagu waxaad ka mid tahay guddigii dhexdhexaadinta labada beelood isimo kala duwan baa ay leeyihiin deegaanada sool sanaagicayn iyaga laftirkooda doorkeedii xaggee buu ka dhacay miyaysan ahayn labada beerood inay kala dhex galaan masaaboonta in gogosha nabadeed jigjiga loo raro haatan runtii su-aashaas weyaad weydiinaysaa waa su-aal xaqa deegaankan sool sanaag iyo hawd waa in badan bay hawsha soo galaan tirada 13 jeer horaa la galay isimada iyo xugaasha iyo culimada waxgaradka deegaanka galay wayna jici weyday markaa codsigu maanta xaggayagana waa ka yimi xagga daaruur kale waa ka yimi saa daraaddeed raalli baanu ka nahay gogosha maanta jeejina la dhigo hawshan halkaa lagu galo waan gartay isimo kala duwan oo labada dhinac ah iyo madax dhaqameed ka kala socday deegaanada soomaalida jigjiga bay qaarkood haatan ku sugayeen shirkii labada beeloodna dhowaan baa la filayaa inuu ka biroomo gudaha magaalada jigjiga rajaynta laag baa markaa laga qabi karaa wadahadalada iyo waawaanta labada beelood laga dhex wado waxaan ku amnaa rajo boqolkiiba boqol waayo labada qolaba way qoorkeenteen waxgaradkoodiina hadduu xugaal ahaa iyo hadduu xulimo ahaa iyo hadduu ningarmood ahaaba hawsha uu soo dhaweeyey marka gacanta aada ugu fiican tahay waan garajeenaa boqolkiibaboqolmaantaisku dhamaato ilaa halkaa ku afsadaa nin dambe dhiman marka haatan idinka laftirkiina ka waxgarad ahaan iyo ka isima dhaqan ahaan deegaanada haddii aad ka soo jeedaan maxaa idiin qorshaysan markaa wallahi waxaan noo qorshaysan waxaan deganahay meel yaa dhagax shkrobaan waxaan ku leenahay meel baysokan aan degannahay oo isimadii kaynu fadhido sida jaraaseebaan buraale iyo sudaasiliid cismaan xali ay fadhiyaan iyo xugaan iyo culimo badan marka anagu beyskaan fadhinaa insha allah wixii waxaa macaawimaha oo dadkaas iyo waxtar oo dadkaa dhibaatadu ku dhacday soo gaadayna halkaasaan ku qabananaa ugu qabananaa insha allah
waamada soo bixid doonaan halkaas ay ku soo maashaalo halkaas aan loo beeso marba sidoo bedelada adeer xidrigaada jawlabada ay fiisanyeen waan gartay in wararka qaar kood waxa sheegayaan in ismada iyo wax garadka beelaha deega gobolada Soolsanaagayn marka laga reebo beelii shaqaaqadu way dhaxmartay inta badan dibajoog laga dhigay shirka jigjiga ismadina waxa leedahay iminka waxa ku sugeen duleedka deegaanka dhumay qorshaha marka halkaas ay u joogan muxuu yahay masaladii kara maadaama shirki jigjiga wajigabaxay kala kulmeen wa kalsooni ah tan ay ka diyaarsan shacabka deegaanka joogitaanka deegaankaasi asalahan ama isla noqdo ama aqal aan noqdo ama ilmaha noqdo ama siyaasa noqdo maanta dhexdhexaadinta way ku baxsan yihiin reerka deegaanka deegaanka sida dhulba halka cidda go-joog laga dhigayo waa meesheeda maanan maqalanagu laakiinse way ka baxdeen maanta baanka gacanta waxaa ku haya kiilka iyo iyo cidda ay ku darsadaan waa deer boqoladayaaloo ismaaho deer garowey ay ka mid yihiin marka qolada tanashala kala baasha banaaxda laga dhigay insha allah iyadaa wa rajaysanayna.